wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliya Cabdullaahi Abokor Cismaan oo maanta wareysi gaar ah siinayay telefishinka Sam News TV ayaa waxa uu xisbiga mucaaradka ee wadani ku eedeeyay inuu asagu sabab u yahay dib u dhaca doorashooyinka soo noqnoqda. Runtii waxaan doonaa inaan ku sheego laba jeer hore oo ka hadlay xukuumadda ay ka go'antay inay doorasho dhacdo. Miisaaniyadii 2018 iyo 2019 miisaaniyadda waa loo geliyay doorashada siday doorasho bay lahayd. Madaxweynaha oo ka hadlay doorashadu waxay ku xirnayd oo dib u dhigay haweenta badan aan waan aaminsanahay inay tahay wadani. Wada ogeydeyno ilaa maanta waxaa lahaa doorasho guddidaasi qabanayso kama qayb gelayno. Imikanaana waxaan u aragnaa un iska lagu dheereysay inay kulba maalinba ay raadaan. Maalinba meelay, maalinna maantana maxaa loo jiray hal diidan geeda ku xaqatay muhiimadu. Maalinba in condition keena waxa la yeegan doorashada ay raahayn sababta kalsooni shacab aan qabin. Yaa ma kalsooni shacab kuna hoos uga dhacday. Sababta waxa ay u farabadan oo markii hore dal expectation badan laga rajaynayna. Waxa imi kama yaalo. Ragii mutakarka ay xisbiguna badan kugu iska tageen maanta waxa ogtay. Tafaadu waxa ay ugu dambeysay. marka kalsooni shacab maadaama la qabinayo wax ku qasbanaan ay markasta baynay si ay u lugjidi lahaayeen doorashadaas ayay ku dadaalayaan. Laakiin dawladdu waa ka diyaar inay doorasho dhacdo sababta xilkii waajibaadka dawladda waa ka kooban. Madaxweynaha waajib saaran weeyaan inuu doorasho qabto. Waxa kaloo dhan waxa weeyaan waa stakeholders, laakiin mas-uuliyadda number one waxa iska leh madaxweynaha inuu doorasho qabto. Marka nin xilkiisii waajibaadkiisii ay tahay doorashada diyaar uma aha, waxa is leh waa arrin aan meesha fuulin. dowladdu waa diyaar inay doorasho dhacdo insha Allah dowlad kale. Cabdullaahi Abokor Cismaan geesta kale waxa uu ka hadlay sababta keentay in ay shilalku bataan. Arrinkan shilka gaadiidkuna waa iska arrin caalami ama global ah oo caalamka oo dhan sanadkii in ku dhow 1,300,000 qof baa ku dhinta. Laakiin naga Soomaaliland ahaan markaan ka hadlayno waa caqabada koowaad ama masiibada koowaad ee Soomaaliland hortaalla. Inta badan 20 sanadood ugu dambeeyayna way sii kordhaysay. Laakiin intaan wasaaraddan sameynay annagu waxaanu isleenahay wax faa'iidooyin ah. Marka ugu horreysa haddaanad ogeyn dhibta ku haysata, dhibteedu waxa weeyaan maba garan karin sida ay dawan lahayd. Imika waxaan ku dadaalnaa in la ogaado oo la tala koobo lixda gobolba. Waxaad moodaa 3 biloodoo dambe inay soo kordhayeen. Kororkan kulli waxaanu malayn sababa in aan marka qadarka ala laga tago waxaan anagu leenahay waa xagga ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo gaabis ku jira. Sababta ay markaa dhacdadii ugu dambeysay anagu waxaan soo saarnay bishii 11-aad 2018 in la xadido rakaabka gaadiidka. Gaadhigarno hadda ah 27 qof siday. Wuxuu qaadi karay marka horeba rakaabku qaadi karo 7 qof. Sidoo kale waxaan soo saarnay ilaa 5-6 wareegto. oo jeclay inaan wax la hoos loogu dhimo shilalka gaadiidka. Maxamed Xuseen Ibraahim, Sam News TV, magaalada Hargeysa. Adeegga cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Haddaba macmiil, adeeggan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.